السلام عليكم كسو دوادا برنامجك Somali News maanta barnaamijkeenu wuxuu ku saabsan yahay xaaladda Soomaaliyeed ka taagan waqtigan aan joogno maanta waxa nala jooga laba qof oo khiyaariina oo ka tirsan Soomaalida ku nool Denmark waa Maxamed Xasan Xaaji oo loo yaqaan Leebo iyo سعيد عبد الله علي وأسوونه كم قاعدير سعيد عبد الله علي الوين بس سود هذا برنامج سود هذا وأنا ما سنتي مارتين أنا مانتا النوتي مادين سؤال شو هو الرئيس أنا ويدينها يا وحوي أيامها بوسات أكتين بقى وضن كي سوماليا وابربوري سدابة يدكم مقطع صابها كاني سوماليا إني مارتي بربور وكل عاي سعيد أدم كوهر مرينا هيا والله مركي سؤالها جي نوتكي هدان في ريو سوماليا بربورك أي بربورتي ودك يران سجاشمي بربورتي محاكني بربورك النوع عاصة أو أي سدا أقول بربورتي سؤاشي أهيد أو الهدايا ويديسي واحد إيه لها أنو سجاشمي يدي أول بين عجب بدن كتاجنين دلكو لبعتوين أصام مري درتين لبعتوين مدة دير أها oo bulsho laha oo dhaqaale laha oo siyaasad aha dhibaatooyinkaas oo xoog u socday waliba dhowr iyo 10 sano oo ka dambeeyay markii dagaalka Itoobiya aynu galay tartiib wadanku u soo dumayay anuuna Soomaaliya joogay badankooda sanadahaas taasa marka keentay dhibaato dawada inta la helaya waxay ku xiran tahay jiradu sida awal muddada qaadanaysay iyo sida ay jiradu u heshay marka dalku muddo dheer buu dhinacyada laga dhisnaado oo dhan ka soo burburayay markii dambe yaani waxa la dhihi karaa dhulku inta ku dhacay yaani buu si fiican u kala daatay yaani markii uu taagnaan kari waayay buu sagaashameeyadii dhacay laakiin hore u soo burburay saas su'aashaas dheela su-aashaas uga jawaabaysaa sidoo kale Leebo haddaan arrinta si fiican u fiirino su-aashan hadda sida uu nooga jawaabay Saciid nooga jawaabay yaani Soomaaliya burburka ku dhacay yaani keentayna maartay inaan dawlad la aasaasin yaani muddo aad iyo aad u dheer يعني سبب كوجو مقطع صباح كان إنه وقت دير نقاطي إن وده كان يوصل نبضنا كدعين دولنا لقى أساسين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سؤال شخصي مركان دبوا راعه هرتوا سيد ولكن سعيد أو شيء أنت بدن لك وحن أقدر لها وحوي إن بلوك لقد قادوا يعني سبب كانت وبلنته لكن أنت أقوم يمسن مركان كلا قاضو وحواي هرت كو وحوجه الرئي لبعتة أقوه الرئي سؤال على واحد هاد دجالكي سهاش طلباتي طلباتي كوني سجال بقى طلباتي طلباتي للجري دجالك أسولو أذكر حسنات إن للجلو تذكر أي حالك أهاين هذانا بربر كسوماليا مرك أقوه الرئي أو بالله دجالك سوكيم صوت حواي وحين أودنا الجرني لبعتة يعني أدون كنا نجس هوري جلسي أيام لقطة لجرني مرك بربر أقوه الرئي ماشي سوك بالله تاسو أمد تلبات وحواي مامور حمو وحاجتي إن يعني دجالك وحي كدم بكذب يعني ودنك وحاهيستي والوقت هاي يعني عيدما دي ودنك متقان شيك دولد أو عيدما عيا هيستي مركز دولد عيدما كي أدكو حوق بدنا هبك بدنا هيستي وإثيوبيا إلى إماشة زجاري ولا جبقاي أي بربر كيمت مركو بربر كيمت maamulkii markuu wuxuu ka baqay ciidamadii inay markaa gadood iyo magaciis sameeyaan markuu xab bilaabatay in dadkii saraakiisha ahaa in jagooyin ka duwan ciidanka ahayn meel kale la geeyo waxa dhacday in nin sarkaal ah korneel ah ama majir ah in laga dhigo agaasimo guud ee wasaaradeed ama laga dhigo muxuu ahaa sheeg maareeye mashruuc dhan loo dhiibo oo mashruucan uusan garanayn مثلا mashruuc xanaano xoolo loo dhiibo ama mashruuc beereed loo dhiibo oo waxba ka garanayn marka horta meeshaas ka bilaabatay يعني نبكي ugu horeey kaas waa midkii labaad kan saddexaad waxa way cadaalad darro yani waxa dhacday markii oo arrimihii saas u kala farfarteen qof walba meeshii uu joogay wuxuu isii inuu asaga leeyahay oo marka qofkii munaasib ku ahaa waxa arkaysa nin yani aqoon leh oo yani khibrad leh oo xirfad leh
oo yani meel maamulaya in qofka laga kor keeno marka xogaa cadaalad daradaasna way keentay tan kale oo aan ku darayo waxa waaye oo tan arrinta ugu muhiimsan welina socoto waa danaysi gaara yani qof walbo waxa waa dantiisa gaarka u fiiriya waxaa la eedaya waxa la dhahdaa waddanka qabiil waa la burburiyey maya qabiil weligii ka horna waa jiray muxuu sheeg dagaalada ka horna waa jiray kadibna waa jiray wax yani in la adeegsado magac ahaan loo adeegsado way qabiil waxaan burburin kara qabiil laakiin danaysi gaara oo lagu shaqaysanayo magaca qabiilka ayaa burburiyey tan saddexaad oo aan tan afraad oo is leeyahay uguna muhiimsan ayadana waxa waaye waxaa burburiyey bulshada caalamka nafteeda waa burburisay oo waxay u burburisay markii Soomaaliya ay liidatay oo yani jabhadihii soo kaceen yani lagama siinin muxuu ahaa sheeg caawinaad gaar ah si dawladdii uga soo kabato yani burburka ay keenayeen jabhadihii markii jabhadihii dhaceen oo dagaalkii bul uu yirina waxa dhacay wixii la dhihi jiray muxuu ahaa sheeg muxuu ahaa dagaalkii oo khaliijka muxuu desert storm oo loo yaqaanay iyo waxa kulmay dagaaladii Soomaaliya ka dhacay marka yani wajiga adduunka oo dhan wuxuu u jeedsan dhinacaas oo cidna fiirisma lahayn burburka maanta jira dhibaatada ka timidna meeshaasay ka soo askunta marka saasaan u malaynayaa aan isleeyahay mataqana waddanku yani midda aad raacaysa waxa weeye waxyaalaha keenay sababta keentay inay dawladna ay dhisi mooyeen laakiin midaan ka fakaraya waxa weeye ayaduna waa midda aad ka jawaabaysa yani waagii hore ma ay jirin miya ilaa anagu dawladdu waa lahaan jirnay ma ogta anaga madaxweynuhu noogu horeeyay aadan cabdulla cismaan markuu qabsaday meesha yani dawlad baa la qabsaday doorasha dhacday sharmaarka sidoo asagoo markuu yimid dabcan markii dambana waxa yimid ciidanka ayaa yimid oo siyaasad gacanta ku dhigay yani haddaan taariikhda gadaal u raacno yani waa jirtay maad ileedihiin maan isleenahay hadda yani arrimahan hadda aad sheegayso horey yani uma jirin baad leedahay miya haddaan anugu arrimihii marka hore waan dul maray haddaan faahfaahiyo marka hore caga badan kuma taagnayn macnaheeda waxa weeye horeba qaran dhisan oo sidii qarannimadii institutionskii qaran lahaan jiray maynaan dhisan oo waaba iska da'yarayn marka hore dowladda civilka ahayd 9 sano ay jirtay resourceskeeda aad u yaraa iyo waayo aragnimadeeda waxyaalo badan oo raadad gumaysiga iyo waxyaalo badan baa iska jiray dadku han kale qabeen iimaankana way qabeen marka dawladdii hore waxyaalo jiray oo ayan ka dabaalan karin adu waxa bilaabatay markiiba darajo jecli iyo xogaa wax musuqmaasuq wax la yiraahdo markii dambe aan u dhalinyaraan ahaa ilaa ay kandideetadii madaxweynaha rabay markiiba bul muddadii gaabnayd ay kun iyo wax la mid ah la yirin in baa u sharaxan in madaxweyne noqdaan iyo 80 iyo intaas oo xisbi la iska dhinac furayo xoogaa fawdo iyo wixii la xamili kari waayay wali wadanku waa dhaqanaa lacagtu waa dhaqanayd oo waa dambe oo 70 iyo dhowrkii shilinka Soomaaliga maraan dibadda aadiyo 76 waa tan ku sheegay shilinka Soomaaliga bankiga dhexe waxaan kaga sariftay 14 Oktoobar 76 halkii dollar 6 shilin iyo 35 sent ku sariftay kacaankuna ka sii horbu wadanka qabtay wadanku marka waa dhaqanaa laakiinse waxa dawladdii hore ay bilowday xukunku tartan iyo ku shubasho iyo musuqmaasuq ba dawladdii hore ku bilowday marka musuqmaasuqeediina waxaan ku soo afjarayaa inay madaxweynaheedii ku dishay musuqmaasuqi madaxweynaheedii bay dishay waxaan markii dawladda hore iyadii baa is cuntay oo sidaa isu cuntay dawladdii wadanka qabato militariga ahaydna lafteedu iyadii baa is cuntay markii hore intay koox militariga ku qabsadeen markii dambe say u sii socotay Allahu naxariistay maxamed siyaad barra talada ku soo hadh 25 sarkaalna way ahaayeen iyadii baa is cuntay nin kaliya ku soo hadhay markii dambe xisbiyana lama furin wala socotaayo kacanku wuxuu soo saaray ballanqaadka koowaad iyo kii labaad buu soo saaray xukunka dadweynaha inuu soo celinayo doorasho la galayo markii dambe waxa la yiri hal xisbi baa la furay oo kii hanti wadaaga isla odagii baa isagana madax ka noqday markii xisbiyo wali lama furin arrimahaas oo dhinaca ka jiray dagaalka Itoobiya markuu dhacay iyo halka kan oo xisbi ma garanaysaa golihiisa dhexe la iska soo gabriday ay jiraan oo wax oo dhan oo yihiin odagii ninka madaxda ah isaga laftigiisa hawl yani iyo dhibaato yani culus oo kaliya hal qof ay noqotay wadankii xisbiyana waa yeeshay xisbiyana ma yeelan marka waxaan dhihi karaa nidaamyada wadankeena ka jiray maadaama ayan qaab dawladeed wali si fiican ugu saldhigin wax kasta oo yimaada iyaga marka dambe ay socon fawdadii wadanka ka dhalatay dagaalada sokeeye ah iyaga baa is wada cunay meel waliba iyada dib isugu laabanayso soconaysa hadeer dawladihii federaalka ah la yimid xataa yaa iyagana gali doona waa gali doona xaaladaas laakiin mid haddaan intaan ka bixin midaas ayada yani waxaan dareemahay ma shacbiga inuu hub gacanta ku dhigay يعني waxaan jeclaan lahaa maarta bal bal ka wada hadallo hubkaas xageeb ka yimid dawladdu markay dhacday dadkii yani hubkiiba dawladdu ka tagtay
yani waxaa gacanta ku dhigay shacbiga caadiga baa ku dagaalay yani ma malaynaysaa taas inay yani iyaduna ay sabab u noqon karta maaragtay nabad inaysan meesha ka imaan karin maadaama qof walba uu hub gacanta ku dhigay طبعا horta hub sidiisa waa halis man Denmark joognaa haddii dadku meeshan hub ay ka helaan waa isticmaalayaan ma dhaafayaan Maraykan hadda wax ka dhacay waad ogtii anigu hubka la keenay hadda dhibka ayaga ugu weyn oo haysto waxa hubkan ma iska joojinaa mise yani mise waa siisan ku daynaa ay ka doodayaan hub horta siis waa halis inuu shacabka gacanta u galo waa run oo micnaha sababta hubka dadka shacbiga gacanta u galan waxa iska lahayd dawladii jirtay waxa waaye markii hore waxaa la keenay hub fara badan oo markaa ujeedadiisa u ahaa in Soomaali lagu daafaco Soomaalida maqan lagu soo xoreeyo haddii ujeedadii intaqana muxuu ahaa sheeg la gaari waayey waxay ahayd in la xafido lama xafidin siyaabaha lagu xafidaayna ma aha kaliya hubka in meel lagu xiro oo lagu ilaaliyo qof lagu dhifto maaha siyaabaha loo ilaalinayo waxa waaye in cadaaladii iyo nabadii iyo jiritaankii waddanka laga shaqeeyo si uu waddanka u burburin oo ninka shacbiga uusan hub u hunguriyeen oo u hunguriyay kaliya wax oo qutiyeenku ku noolaan lahaa isoo shaqaysan lahaa marka tan hadda aan sheegay bay mid qansalku ku haysaa cadaalad darradii ay keentay haddii mar faraha ay ka baxaan hubna meeshii uu yaalo nin dad shacbi ma celin kartid dhibaatadan taasaa keentay shacbiga xoog yeeshaa ka xog batay ma celin karo dadkii ka badcelin lahaa sax hubka anugu gaar ahaan ciidamadan ahaa saraakiishii ciidamadan ahaa oo dalka gudihiisa iyo dibadiisa wax ku soo bartay waxaan arkayay ilaa iyo dhowr 80kii intaan 80kii la gaarin dibadda waxbarasho aan uga soo noqday markii wadanka anoo maqan oo waxbarasho ku maqan dagaalka Itoobiya bilowday dhamaaday oo inqilaabkii dhicisoobay bilowday oo dhamaaday aan waxbarasho dibadda u jira waxaan soo noqday dadkii aad moodid iimaanka in laga qaaday waxaan filayaa muddo dheer oo 10 sano ku dhow in hubku iib ahaa yaan filayaa waxaan filayaa in la wada og yahay dabcan qofkii aan ciidan hayn saa uma sii oga ciidamadu waxay og yihiin saraakiisha maqlaysa iyo dhammaan ciidanka gudaha joogay badankooda inta xoogaan waxay og yihiin in hubku faraha uga baxay oo kali ah control aan la controli waayay askariga ama qofka ciidanka iyo noloshiisa markaan lahaa awal baan caga badan ku taagnayn shilinkeena hoos u socday saynu dagaalka u galay adduunkuna way inala diriray sababtoo ah meel aynu qabsanayno weyna siyaasadii baa waxay noqotay daan aynu ku noqonay markii hore reer galbeedka cayri markii dambe ma garanaysaa misana qoladii reer bariga ahayd cayri misana marka qoladan waxaa la yiri meel dhexe hal loo baneeyo marka waxaan filayaa ciidamadu markii wax ku noolaadaan waayeen anigu askar baan xukumay 82 waxaan mar qura ku baraarugay 80 ilaa 82 waxaan ku baraarugay ciidankii aan xukumayay oo ninkii intuu wax soo dhisto wax soo nidaamsan u leeyahay hal gudbi markii la keenana wuxuu dhisayaa case buu dhisanaya u leeyahay wuxuu ujeedku yahay deyn ku doonayo deynkii markuu qaato bixin waayo qaarna deynka waaba la goosteen sababtu waxa weeye macnaha wuxuu ku noolaada ma haysto marka wuxuu leeyahay eedaday ama sodohday baa waxay ka timid gobolka shanaad marka commando ceebtayda astur waa 82 baa askarta mushaharku ku filan weyd marka intaas oo jeer madaxweynuhu kordhiyay markii dambe madaxweynaha dacaad ka sameeyeen saraakiisha iyo ciidamadii markii la kordhin waayay mar saddexaad ما فهمت ويدي له كردية دقاله بامسنا سي برري وحنا متري ما يساي يعني ما حد الهين حد ما يراني صار أنا ما كان دقالها هيست العقد توضح دي أسكرتي العقد بدن لا تمادو يقولون العقد توضح قيمه هيد راشين قيمه يسيب كردينيا مركي مرسد حل كردين واي مركي waxay yiraahdeen dacaad la sameeyo iska dadku rakay yiraahdeen odagu wuxuu yiri iimaanka alle idinka qaad maxay militarigu baana badnaa militarigu iyo ciidamadu maxay aniga iga doonayaan dalkiiba iyaga haystee markaa ka bacdi isbaara dhigteen militariga isbaara dhigtay mid lagu xirtay deetan iyo dhowrkii militariga isbaara dhigtay oo jeegarayn jiray baabuurta jidadka maraysa say wax uga helaan ku taamila qaada militari isbaara dhigtay oo baabuurta wax ka qaadanay jidka maraysa marka dalku 90 kama burburin tusaale yar haddaan ku daro yani oo practical ah يعني 86 سبلا الميل إيران كشقيناي مشروع بيرلي aan la shaqeynayna marka maalmaha kamid ah galabtii waxaan aaday kormeer waxaan aaday beeri baaburan wati markaan soo naqashiyaan soo naqday yaan nin jidka ku soo gaaray oo magaalada soo socdo ninkan hore soo qaaday ninka waa nin booliiska degmada ka tirsan wuxuu wataa macaawis u xiran iyo dacas u xiran shaarkii booliiska oo xidigihii lahaa u xiran
koofigii oo yani ku dhegneed xidigta waxa waaye halkaana ugu jirtaa muxuu ahaa sheegay wuxuu wataa qorigiisii oo inta u saaran hoosgintana waa qabaa macawsna waa qabaa gacantan yaambidii oo beer kusoo falanayo oo ugu jirto gacantan kalena waxaa ugu xiran caag oo biyo ku qaatay oo ugu xiran marka jidka soo socda oo u istaajiyey soo koray baabuurka uu soo koray safrin isnaqaana waa isnaqaana waxaan waxaa dhahay maxay tasaa u labisantahay markaas walaal maxay jirtaa may wax su'aalan ku weydiiyey bal ii sheeg saan labiska noocaana macnihiis waxa uu yiri aan kuu sheego waa nin askari yahan ah يعني واجبات إسهارن قريان واجبات إسهارن أنا كقرن هدي ما أنت لواي أنا أقولن هذا مال دقو أو أنت ما أنت قريه على حالين هذا مال دقو ولا يجي بحثنا يا وحبا لا يجي بدلنا يا ملك مو قورة إن قريه مال أو يلبك بير أنا كقرن قريه إنا إلى اليوم هذا قريه سوق قاطه أو أن بيرتي لسه آذنا وهو يري إن وحلي إليه هاي أو أن رك عادي قاطه ونجيب هذا oo wali qabanaya waa la idilaya hadee inaan saan noqdo waa ugu khasbanaad sabta beerna waa leeyahay beertina kama joogi karo sabta ilmihayga mushaarka la isii uguma filna inaan shacbigii tuso dadkii tuso inaan ahay nin dawladda absolutely mas'uuliyadiisu muujinaya saasan u soo qaato wiir marka meesha waa arkaysaa marka qiimihii askariga hoos u dhacay marka qiimo ma leh marka haddii nin shacbiga qori wato u arka askariga waa ka dilinaya ka qaadanaya marka dhibkaas ay ahayn wadanahay mahadsanidin yani waa si wadanina waa arrin loo tusaale oo muhiim oo ciidamada aan ka daba loo tusaale aan ka daba tuuro muhiim saan idin sheegay ilaa anu gudahan ku jira ciidamada waxa weeye midda saraakiisha oo maxamed hadda xusuusiyey waxaan xusuustaa arrin ciidamada aan filay inay wada maqleen oo qosol leh aan xusuusinayo ciidamada dib u xusuusinayo markii cuntadu maciishadu ay kacday oo mushaarkii wax goyn waayay oo lacagteena hoos u dhacday ay bilaabatay ayaa waxa dhacday wax aan hore loo arag xagga ciidamada dhexdooda saraakiisha waxa weeye nin sarkaal oo raashin ku mashquulsan oo caag iyo kiish uu la orday maxamed baa xusuusiyey nin sarkaal shaqooyin fara badan baa u yaalay oo qaban jiray awal raashinna dhibaatadiisu ma ahayna waxay ahayd wax kale oo maaragtay maamul iyo mas'uuliyadii adduun ninkii sarkaalka laftigiisiba caag saliidi ku jirdho iyo kiish cunaa iyo alla ku mashquuli caruurta ka baqtiyaysa illow marka waxay ka saareen comment bay ka saareen waxay yiraahdeen berigii hore ninka sarkaalka ulbu bawdada isaga garaaci jiray haddana caag isaga garaacaya taas waa xagga saraakiisha waa arrin caan noqotay wey oo ku filan oo tusaale ah midda kalena yani xagga askartana waxa weeye askari sarkaalkiisu caag bawdada isaga garaacay ma garanaysaa maanta yani fikirkii oo dhan baa wuxuu noqday maxaa maanta ilmihii loo karin marka waxa weeye dalku 90 ma burburin 90 ma burburin waa arrimo sii ballaaran weeye taa haddaan hore uga sii soconno hadda alxamdulillah yani waddankeeni waxaa ka abuurmay dawlad baa ka abuurantay sidaan ognahayba baarlamaan baa laga sameeyey mid aan jeclaan lahaa waxa weeye inaan gadaal ugu noqono bal aan fiirino yani dawladdan hadda dhisantay marxaladay soo martay ilaa ay heerkan ay taagto yani inaan gadaal ugu noqdo dadka shacbiga ah waxa laga yaabaa qaarkood inaysan la soconin ma ogtahay dawladdan hadda dhisantay inay soo martay runtii yani halgan dheer ay soo martay oo yani dariiq wadiiqooyin dheer ay soo mareen marka bal waxaan jeclaan lahaa bal inaad gadaal ugu noqotaan oo aad tirahdaan yani aad noo fasirtaan bal siday wadiiqaday soo mareen ilaa ay ka yimaadaan maartay xilligan hadda aan joogno kuwa bilaabi ka dhamsa ku hor okay koleyto burburkii dawladda totally wuxuu dhacay 91 bishii Janaayo markii saa wax u burbureen kooxihii markaa dagaalka soo qaaday oo mintaqana xashir dawladda dagaalka soo qaaday waxay magacaabeen in madaxweynaha markiiba reaction ka yimid oo waa la diiday oo yani reaction ka yimid isla markiiba haddana yani waa laga noqdo waxa la yiri hal isugu yimaado Djibouti la isugu tagay dawladda laga soo dhisay dawladdaasi way shaqeyn weyday dawladdaasi waxaa madaxweyne ka ahay ninka la yiraahdo Cali Mahdi waxaa si toos ah uga soo horjeestay nin la yiraahdo Caydiid oo ciidamada ahaa marka tii waxay keentay markii in dagaalkii ugu xumaa oo abid ka dhaca Soomaaliya oo dagaal ahli ah oo ka bilowday magaalada Muqdisho muddo socday dagaalku waa istaagay marka wixii ka dambeeyay way iman weysay in dadka ay isu yimaadaan oo la wada hadlo kooxda is aruursto oo meel tagtaba koox kala diido tirada maya ma shaqeynayso koox kala diido oo tirada maya marka waxaan ogsoonahay ilaa iyo 14 ilaa 15 inay maxsuusinta ahayd tir intaas la eg oo jeer
ayaa la fadhiistay oo la fadhiistay Djibouti Ethiopia Masar iyo meelo fara badan oo kamid ah la tagay wixii waxba ka munaasacadaan dhowr jeer wax la sameeyay xataa qaab mar waxay sameeyeen oo yani dawlad wadaag ah oo yani bilbil qof walbo madax ahaan u sii ahaanayo oo mutaqal oo sii hayna madaxweynimada haynayo wali waa socon weysay sababta waaye wixii wax hoos laga soo dhisay oo dadkii ogol yahay raalli ka yahay ma ahayn wax dadkii inta isu yimid gogol loo fadhiyay geed hoos inta isu yimid laga wada hadlay ma ahayn oo wax un intaasi oo sare ama jabhadihii ka socday ama qabaa'ilkii waaweyn ay ka socday kaliya unbaa mutaqal meel isugu tagay marka mid wax ka soo baxaan natiijo la sameeyeen ilaa arintaas waxay socotay xataa waxay keentay arrinkaas dagaal ah ciidamadii oo AMISOM la dhihi jiray AMISOM yaan dhihinay maxay AMISOM ciidamada Mareykan xamar ma jiray maxay UNISOM ciidamadii UNISOM iyo dad kamid ah jabhadii dadkii ka socday for example ciididoo kale inay isku yimaadaan oo meeshii dagaal xun ka dhaco dad badan ku dhamaado Mareykanku waxay sheegteen waxa laga dilay ilaa iyo muxuu ahaa isheeg 17 19 waxay sheegeen 18 meelahaas laga dilay laakiin in kaliya waxa la sheegaa inta Ethiopian inta Mareykanka laga dilay laakiin Soomaaliya imisa ka dhimatay cid isweydiisay male ilaa 3 kun kor ay u dhaafeen cid yani sheegays maanta ka hadlaysa xataa male marka horta dhibaatooyinka saasi u badnaayeen ilaa markii dambe 2000 markii la gaaray madaxweynaha mutaqan xasheeg Djibouti Ismaaciil Umar Geele oo isugu yeeray Soomaalida oo yiraahdo hal yimaado Djibouti hal wada hadlo oo yani markaas aan ku ekaanin jabhadihii iyo qabaa'ilka aan ku ekaanin oo kaliya oo markaas xataa يعني muxuu ahaa isheeg bulshada raydka nafteeda laga qayb galiyay oo markaa ay ka soo qayb galeen oo shirkaas ay soo qayb wuxuuna socday muddo 6 bilood dawladda laga soo saaray oo baarlamaan leh marka dawladdaas iyo baarlamaankaas soo saaray marka qorshaha wuxuu ahay in dawladdu ay tagto magaalada yiraahdo Baydhabo qorshaha wuxuu ahay maadaama dhib ka jira xamar oo ka socday dawladdii inay tagto Baydhabo saldhig Baydhabo ka dhigato markay saldhig Baydhabo ka dhigato ka bacdi ay baahayso muxuu ahaa nidaamkeedii ayuu ahaa laakiin tii ma dhicin ninkii madaxweynaha loo magacaabay Cabdiqaasim mudane Cabdiqaasim Salaad Xasan wuxuu toos ugu soo degay xamar soo isbiday markaas inuu xamar dejin karo oo hagaajin karo laakiin tii ma naqanin nasiib darro wax waaye dadkii asagu ugu dhawaa ayaaba ku kacayba oo dhibaatooyin fara badan uu kala kulmay marka dawladdii ma ayan shaqaynin dhinaca kalena waxa international community oo Ethiopia markaas ugu horeyso ayaa si toos ugu soo horjeesatay oo aadiidaneed sababta waxa waaye Cabdiqaasim waxa lagu tuhmaayay inuu yahay nin dhinaca diinta u janjeera ayaa lagu tuhmaayay marka darteed gacmaha laga laabtay oo yani lama siinin taageeradii markaas dawladda u baahnayd lama siin muddo 3 sano ay ahayd 3 sano markay ka dhamaatay waxa haddana la abaabulay shir kale oo marka حتى international community ay abaabuleen shir kale oo lagu abaabulay Imbigati meesha yiraahdo shirkaasi aan markuu xandareensanahay waxa waaye inuu xogaa yani dawladdii hore jirtay in aan la tixgelinin oo qiimo laga siinin sababtoo waxay ahayd hadiiba dawladdii jirtay in yani dawladdii ogolaashaheeda iyo raali gelinteeda in yani wax la isla og yahay la isugu yimaado oo lagu wada hadlo laakiin dawladda waqtigeeda ka dhacay soco dawladka aan dhisaynaa saasay naqatay marka dad badan ka soo oo marka shirkaas aan ka qayb galin ama ka hor istaagay ama ka soo horjeestay tii marka waxay dhalisay inay qaadato muddo 2 sano ah in loo fadhiyo yani in dawladda la soo dhiso aakhirtaankii dawladdii hadda la soo waqtigeeda dhamaaday ayaa ka dhalatay oo dawladda Imbigati yiraahdo ayada nafteeda isla markii waxa ka hor yimid maxaakiimtii sida loola macaamil nafteeda si wanaagsan ma ahayn maxaakiimtii dad Soomaaliyeed ahaayeen dad يعني inkastoo yani dad yani diin wada ay ahaayeen laakiin markaasi waqtigaas maxaakiimta ay imaanayeen intooda badan waxaan dhihi karaa 80% dadka intiisba waxay rabeen in wadanka nabad lagu soo dabaalo ashabaab markaas warkeeda ma jirinba laakiin waxa ka hor yimid Ethiopia iyo Mareykanka oo isla markiiba muxuu ahaa in xusulku ku riixay oo diiday dadkan inay dawladdu saameyn ku yeeshaan laakiin dhowr meelood oo la tagay Suudaan mar ku wada kulmeen mar maxad Kenya ku wada kulmeen oo mareynay mise waxay ahayd Yemen ma ahayd lagu wada kulmay waa heshiiskii waa socon waayay ala ay taxal
على أي حال محاكمة الأحدود وحكسوا لحبحي نمن اللي يراها شباب وجدده لو تموجي وجدده كله وتي intaas waxaan jeclaan lahaa maarta bal inuu Saciidna sii raaciyo sababta dareemaya sheekadu sidoo leeba u sheegay muddo dheer weeye ilaa iyo burburkii anigu horta marka hore waxaan oran lahaa dhibaatadii ku dhacday dadka Soomaaliyeed oo dabadeedna u keentay dagaalo iyo waxa keentay taas markaa waxay sii dhashay kalsooni xumo dadka shacabkii markaas waxay keentay in la kala guuro inay goboladii kala go'aan in dadka qaar yiraahdaan anagu meeshan mar dambe kuma jiro waa goosanayna qaar kale inay yiraahdaan anagu sidaan waa in wax laga bedelaa oo sidaan kuma jirey si kalaan rabnaa waxyaalo kala duwan wali jiray marka waxaan u kala qaybin lahaa dhibaatada muddada dheer ahayd laba category categorygii Carta ka dambeeyo ka soo bilowday Carta iyo wixii ka horeeyay labaanka kala dhigi lahaa maxaa yeelay wixii Carta ka horeeyay ma aynu xusuusano dawlad intay xamar xataa ka soo gudubtay wax kasta xamar ha ku qabtay xataa meel kale haba yaraatee saameysay sida anigu aan la socdo xataa maaragtay Cabdi Qaasin Ali Mahdi markii dagaal baabal qabsaday isagoo waati ay gudaha ka dhacday laakiin Cabdi Qaasin Soomaalidu waxay tiraahdaa dawladdiisii yani xataa waxay soo dhaafi weydaysaa uu sheegay Maxamed Xasan xataa xaafadii ama qoyskii isagu dadkii isaga markaas uu gacanta ka heli lahaa koowaad ayaa ka hor yimid baan filayaa marka uu ka dhaqaajin waayay xamar Soomaa marka waxaan ka soo bilaabi lahaa anigu kaas taalafteedan ka soo bilaabi lahaa sababtan uga soo bilaabi lahaa waxa weeye aathar bay reebtay oo wali hadda la socota dawladdan marka dawladdaasaan ka soo bilaabi lahaa dawladda hadda jirta anigu wixii horena waxaan raacin lahaa arrimihii hore oo markii ay qabta iyo qacdu jidhay iyo dagaal aan lala soo daahin sababtan tan Cabdi Qaasim uga soo bilaabay Carta Djibouti waxa weeye waxa wali inoo jooga 4.5 ayagu ay soo asaasin 4.5 ka wuxuu ka soo bilowday Carta Soomaa maya Ethiopia laga bilaabo Ethiopia ka horeysay Ethiopia 4.5 كل lagu bilaabo 4.5 ma halkaas lagu bilaabo lagu bilaabo Ethiopia lagu bilaabo لكن دولة لكن إنه ما دلنا لكن دولة واحد دولة واحد دولة لجو قيب صدق دولة برلمان كذا 4.5 لجو قيبية واحد إنه وجوه الرئيسي دولة عرفت لجو صار ديسي هل كاسن وقدنا له 4.5 محل ولا كذا 4.5 كمحل ولا كذا واحد أيدتكم إلى حد إسلام فهم لا أيهين أو واسيد الشيء يعني السامين هاد أفر بيلود يبر أنا وضعت واحد كتيرة عن يعني كسر فهم سنين 4.5 شن بيلود وفهم لها هدي بيلا اللي جنب مرموه لكن 4.5 waxaan u maleynayaa luqad ahaan xataa ayay fariisanayeen baan u maleynayaa markii waxa laga hadlayaa dad iyo beelayihiin laakiin xisaabaadkii kala baa lagu dajiyay ila tahaafka iyo waxa 0.5 hada ma umaleynaysan inay ahayd 4.5 marka leeyahay afartan qabiilo waaweyn iyo afartan iyo qabiilada inta kala yar yar macnaha dad baa wax u fasiranayaan ma waqti nus marka la yiraahdo yani waad ka liidataa saxiitaan wadhici kartaa anigoo saxiitaan la jeedin ma arrin aan ku kaftami karo ma ah kuma kaftamayo si saxiitaan ah odaynimo iyo ma garanaysaa luqadeena iyo dhaqankeena si ay u wanaagsanaadaan oo saxiitaan aan ula jeeday wax wanaajin baan waxaan dhihi lahaa luqadda noocan oo kale dadka looma adeegsado baan dhihi lahaa sababtu waxa weeye haddii beel 5 intaad ka oran lahayd haddaad beel 5 oran lahayd adoo u jeeda waa beesha nuskeed ma ay aho oo meeshaan beele fara badan oo la isu geeyay baa xisaabtan 5 ka yani loola jeedaa saan qiyaasay marka hal beel oo beel nuskeed ah ma ay aha waayo waaba beele fara badan oo dalka meelo kala duwan ka dega marka saas ay tahayna beeshii tiradeedii intaan lagaba hadlin baan wax nus ogol ma jiraan qof nus ogol lama hayo beel nus ogolna lama hayo laakiin wixii kale waxa la ogol yahay doorashadu waagay jirtay oo wadanka doorasho ka jirtay waxaan maqli jiray anigu waagaas waan yaraa laakiin waxaan maqli jiray halkaas intaas oo kursi baa taal degmadaas intaas oo kursi baa taal halkaas intaas oo kursi baa xagga saas ahayd deegaan iyo waxa laga soo gali jiray kuraas baa meesha la dhigi jiray marka halkaas population ka koobkiisa siyaalo badan loo qiyaasaa jira laakiin luqadan waa ku celinaya luqadan 4.5 ka luqad dad ma aha waa luqad alaaba iyo xisaabaad kale raalina hayga ahaadeen dadkii hadda igu khilaafsan maxaan ku iraahdaa marka taasaan wax yar rabay lahaa dawladda siday intay meelood soo madhay waxaan dhihi lahaa taas arta lagu asaasay
waxaan ogaa anigu oo la socday inay laba maamul oo markaa jiray oo Soomaalida kamid ah inay si official u diideen oo aanan ka qayb gelin tarcarta yani maxaa mar walbaba inay helay mar walbaba sababa taal ay wax ku burburaan oo wax la isku diidan yahay jira mar walba waxaana meesha ku jira waxa weeye dhibaatooyinka dadweynaha ku soo dhacay baan rabaa inaan yani jeeray meesha ka baxaan la qiro la yiraahdo dhibaatooyinka inagu soo dhacay ayaa keenay burburka iyaga keenay goboladu inay kala tageen iyaga keenay in qolo tirada waa goosanay iyagaana keenay qolo inay maamul halka u taagato iyagaana soo jiiday markii dambe leeyahay dalku waa federal markii dawladda Embagati la fariisanayay sababaha mid kamid ah waxay ahayd wixii la isu keenay waaye warlooraa kala haysta iyo niman hubaysane bal kuwa hubaysan ha loo yeero kuwa hubaysnaaba la xiray bal shabshablana igu day ninbu ka boqol u talisa Soomaalidu tiraada qarannimadii inta imanayso marba waxba la isku day xataa arta ka hor wax badan baa la isku day sida leeba sheegay oo ku raacsan waa run 14 shir oo waaweyn oo adduunka aqoonsan yahay ayaa loo qabtay ka hor artana waxa mid ka dambeysay loo qabtay waxa la yiri si kale la isugu iman waaye bal warloorada hal casuum nimankii warloorada loo bixiyay oo jabhadaha hubaysanna watay ayaa halkaas muddo badan ku shirsanaa macnaha iyaga talinayay baarlamaankana iyaga qaybsaday saanan u xusaya nimanka hubaysnaaba baarlamaanka qaybsaday halka carta aanay qaybsan niman hubaysan ee wafuud loo yeeray ay carta la isugu yeeray halka muddo la fadhiyay 6 bilood 5 bilood meelahaas la fadhiyay markii dambana lagu soo dhisay dawladdii hase yeeshee labada maamul oo Somaliland iyo Puntland baa si official u diiday oo yiri anagu kama qayb galeen ma oranayo dadka Soomaaliyeed meesha beel baa ka maqnayd iyo laba ka maqnaa midna meesha waa la wada joogay laakiin labada maamul si official u diideen adduunkana way u sheegeen waana cadaysteen marka Embagati muddadii dheerado la fadhiyay hadee niman oo hubaysan yaa meesha joogay dadweynihii bulshada rayidka ahayd wixii baa dhinac kaga qeylanayo waxay lahaayeen annaga nimanka nima matalaan waxa kale lagu eedeynay dibadda lagu shiray si kastaba ha noqotee meeshii dawladdii 2004 markii la doortay oo wax la dhisay isla inta Nairobi laga guurin waa iyadana isqa qabsi iyo kala jabbilow bay bilowdeen dalkana waxa lagu soo galay oo lagu yimid waxa weeye waa oo Muqdisho kale dawladdu ku tagtay waxa weeye waa ciidamo shisheeye xamar lagu soo galo madaxtooyada lagu tag tii isqa qabsi gudaheeda iyo mashaakil dhexdeeda abay ka bixi weeyday sida maamuladii hore oo jiray ayaan u haysan koox xamidaysan kuwana waa ka sii daran yihiin marka dabadeeto waxa kale oo sida la sheegay marka ku kacay maxkamadihii islaamiga ah oo markii dambe intay warlooradii xamar ka ceyrsadeen oo warlooradii xukunkii kala wareegeen ayay marka waxay noqdeen maamul jira oo koonfurta ka taliyo xoog leh ka bacdina si kastaba ha ahaatee waxay heshiin waayeen qoladii dawladda marka madaxda ka ahayd dabeedna dagaalkii baa sidii ku dhacay markii arrintii dagaalkii dhacay oo ay ka bacdina xamar la soo galay oo dhibaatadii iyo qayladii badatay iyo ciidamada Itoobiya iyo dadweynihii oo xamar isku la dhacay wixii markay bateenna waxa markaas qayladii baa badatay iyo dhibaatadii iyo dacwadii baa badatay war waxa la yiri war qolada maamulka haysa laga wareejiyo qolada maxkamadaha bal waxa la fiiriyo I think in la laabal inay kala qaarmaan adduunka waxa iska maamulayo Soomaaliya awood xoog la ku leh in la lahaa bal ha kala qaybsameen man dareemaya marka sidaasay oo si loo markaas taas loogu guuleystana baarlamaankii baa la laba jibaaray si ma garanaysa madaxweyne cusub loogu taageero sidii bayna u dhacday Shariifka qabtay Shariifkana markaas waxa ku kacay nimankan dhalinyarada ah oo qayb kamid ah maxkamadaha ahayd oo al-shabaab la baxay nimankaas ku kacay oo dalkiina awalba dawladda hore markay tagaysay dalka koonfur inteeda badan haystay markii dambana dagaalka halkii ka sii waday kabacdi waxa la soo gaaray mar oo dhexe inay al-shabaab ay iyagu qirteen oo yiraahdeen waxaan u nahay qayb kamid ah al-qaacida markaas arrintu xumaatay oo ay si kale masana noqotay inay halkaas waa ku dhiibay intaas waxaan rabaa maanta inaan su'aalo badan baa noo haray marka waxaan rabaa inaad adiguna aad sii wadid waxaan jeclaan lahaa inta u dambaysa inaad soo gaabisaan maarta ilaan ka imaanayno dawladdan hadda jirta say intay soo gaartay kabacdi ayaan su'aal rabaa inaan ka weydiiyo sax waa soo sheegay markii dawladdii maxaakiimtii ay socon weyday oo dhexdooda rabshada ka dhacday markaas qaybtii maxaakiimta iyo dawladdii Embagati la soo keenay oo markaas hal dawlad rasmi laga sameeyay Djibouti lagu shiray mar kale ayagana maanteeda la siiyay oo ahayd muddo 2 sano labada sano waxay ku ekaanaysay waxay ku dhamaanaysay sanadkii la soo dhaafay bishii August marka sidoo kale waxa dhacday iska qabsi dhexdooda mar kastaba waxa dhacay dawladdii la sameeyo prime ministerka iyo madaxweynaha iyo ra'iisul baarlamaanka waa isku hor imaanay
sababta waxaa waaye sharci rasmi ah dastuur oo kala qeexa ma lahayn muhiimada ugu weyn meesha jirta waxaa waaye dastuurka waa la yidhahdo yani dadaa loo magacaabay in dastuur ka sameeyaan dastuurkii waxaa la isweydiiyey ma dastuurkii 60-kii aan qaadanaa dastuur cusub aan samaynaa maadaama imbigaati lagu soo markii hore ujeedada yani ama go-aankii lagu soo gaaray oo ahaa in federaal la qaato oo dastuur federaal la sameeyo haddana waxaa yidhi haba la sameeyo federaalkii laakiin dastuurka waa in lagu saleeyaa muxuu ahaa ii sheegeen dastuurkii 60-kii waxyaabaha aniga qof shaksi ahaan aan isleeyahay xoogaa caqabaday ahaayeen waxa waaye dadka intiisii badan federaalka micnihiisa ilaa hadda wax fahamsan waa yaryihiin shaki weyn baa laga qaaday yani federaalkii federaalkan hadda magaca federaalka soo socda maaha ama ha soo socdo ama kii horeba ha ahaadee ilaa hadda federaalkii magac waa laga yahay laakiin dowladda qaabkay u shaqaynayso qaab federaal uma shaqayso ilaa hadda afarta sano soo socotana ma u shaqayn doonto federaal uma shaqaynayso sababta waxaa waaye had dastuurkii ugu dambeeyey oo federaalka ahaa waa la ansixiyey su-aashaydaaba waxay ahaydba waa su-aashan soo wadi baan hadda ka jawaabaysaa dowladdan ilaa hadda waxaan nimid xilligii ugu dambeeyay nimada dowlad baan sanadkan 2012 aan 2012 waxaan aasaasnay dowlad baarlamaan baa la sameeyey yani midaan jeclaan lahaa waxa weeye intaanan imaanin maarata hadda arrintan federaalka oo yani inuu maaragtay laga faa'iido yeelan doono inay wada shaqayn ka dhalan doonto waxaan rabaa bal doorashadii inaan bal gadaal ugu noqono doorashadii see u dhacday sidii loo xulay xubnaha dadka baarlamaanka dadka fadhiya si loo xulay waxaan jeclaan lahaa wax yar inaan gadaal ugu noqono anoo soo gaabinayna waad sii wadi kartaa horta yani qaabkii baarlamaanka hadda ugu dambeeyey loo soo xilay qaab fiican u ahaa walow markii ugu horreysay bilowgii qaabka u bilowday iyo ilaa uu ka dhammaanayo mugdi badan saarnaa oo aan la garanayn marka waxaa la dhahaa odayaashaa soo saarayo odayaashii waxay ku qeylinayeen waana maalin walba faraha nalagula jiraa nalama daayo waxbaa nalagu celihayo laakiin haddana natiijadii ugu dambeysay ee baarlamaanka qaabkii loo soo xilay wuu fiicnaa oo yacni kolleyta waxaan filayaa dad badan ayaa dadaal xoog la sameeyey in yani meesha marka dadka la geynayo ay noqdaan dad munaasib ah dad munaasib ku ah ku fiican oo yani istaahila in baarlamaan uu noqdo qofka marka sida hadda aan dareensanahay dad badanna aan ka maqlay inta aan aniga aqaana aan ogahayba xataa ay sidaa tahay dadka hadda baarlamaanka soo galay waxay u badan yihiin dad intellectual dad yani aqoon-yahaniin ay u baahan yihiin dad waxgarada waa isugu jira waa ku jiraan dad kale oo yani qualitydooda oo yani oo hooseyso waa ku jiraan qaar ka mid a warlordska way ku jiraan laakiin waa laga tiri badan yahay inta badani waxa waaye inta yani aqoon-yahanada tiradooda ay badan tahay tusaale markaan kuu soo qaato ninka hadda loo doortay ra-iisul baarlamaanka waa nin yani aqoon-yahana waa nin khibrad weyn la waa nin ka soo shaqayn jiray dowladdii hore oo militariga kasoo ahaa wasiir kasoo ahaa wasaarado fara badan agaasimo kasoo noqday yani khibrad fara badan u leh dhinaca maamulka ayuu ahaa marka wuu istaahilay xaqiiqatan in isaga loo dhiibo marka loo fiiriyo ninkii oo bedelay oo ah shariif xasan marka loo fiiriyo aad uga fiican yahay marka wuu istaahilay marka inta kale oo hadda baarlamaanka soo gashina waa sidooda kale doorasho macnaa qaabkii oo u yimideen muxuu ahaa qaab fiican oo xulasho fiican ku socotay ahayd ra-iisul baarlamaanka qaabka loo doortay qaab fiican oo ahaa qaab fiican buu ahaa sidoo kale madaxweynaha qaabka loo doortay qaab fiican oo ahaa oo transparent ah yani boxka wixii ku jira dhan waa loo jeeday yani cidtii hadda maanta isdhehayso yani ma ogi haddii xagga internetiga xoogaa lacag la kala gatay waa dhici kartaa waa midaan suuqa ka maqalnay waa suuqa ka maqlay waxaan arki karna maaha laakiin markaad fiiriso hadda maalan ra-iisul baarlamaankii oo kale ani ma filayo inay dhacday arrinkaas hadday dhacday xataa waxaan wax qiimo lahayn wa laakiin tii madaxweynaha waa laga yaabaa in wax jireen laakiin ma xaqiijin karo laakiin haddana ay nafteeda waxaadan isdhihi karin ma ku dhicin waxa waaye isla markiiba roundkii hore markii la galay oo dhammaaday yani asagaa ugu horreeyey nin kalaa ku xigay maya waxaa ku xigay sheekh shariifaa ku xigay nin saddexaadaa ku xigay marka isla markiiba waxaad arkaysaa haddii marka wax ay lacag yihiin dadkii haray ma hari lahayn nin walba haddii tanasul uu sameeyey haddii ma ogi dadkaas haray haddii hoostaas wax laga kala samaysta lakin kolleyta
ma harin marka waxaad leedahay maaragtay si nidaam ayuu u dhacay Si nidaam u Saciid dhacay. adigana maxay kugu muuqataa? waxaan wax yar rabaa inaan si aan u xiriirino sheekada horta federaalka iyo wuxuu ka soo bilowday dowladdii lagu soo dhisay Embagati oo 2004 ilaa hadda dalka dastuurkiisa waxaa ku jira dalku inuu noqonayo federaal ama federaal yahay arrinta iyada ana sida Maxamed Xasan sheegay way jirtaa dadka Soomaaliyeed dhexdiisa inay hadda maadaama wixii wax cusubna yihiin inay Soomaaliduna ay wax kale soo ahaan jirtay inay dad badan siyaalo kala duwan ay ku tahay waa wax jira laakiin anigu ahaantayda waxaan filayaa wixii dhibaatadu sida ay tahay qofkii dhibaatada wadanka iyo xaalka wadanku soo maray oo dhabta og iyo qofka kale isku mid ma noqonayaan baan u maanaya dadweynahan u jeedaa markaa federaalka waxa unbaa bedelkeedii dowlad la yiraahdo central system oo aan ahayn federaal ahayn ama dictator ha noqoto ama ha noqoto mid aan dictator ahayn ha noqoto laakiinse inaga arinteena federaalka waxa keenay dhibaatadii dhacday baa keentay dad baan federaal naxta ogolayn halka waxaan baahanahay in halka si fiican soo fiirino dad baan federaal wali ogolayn oo ka yeelin federaal wuxuu ku leeyahay no ogolid wax ka yar ma aan ogolin dhibaatadii dhacday baana keentay dad kalena waxay leeyihiin ummad badan oo kale waxay leeyihiin federaal hal isugu yimaado sababtoo dhibaato kalsoonidii wax yeeshay dadweynaha oo kala rartay dadweynihii baa dhacday taasna waa in si fiican loo qiro haday jiro waayo hadaan waxa la qirin waxa way daawadii ba adkaanaysa taas halkaas aan kaga soo gudbaya see loo soo xulay arrintan hadda jirta baarlamaankan hadda jira waxa loo soo xulay si ka duwan siyaalihii hore oo dhan odayaashii dhaqanka ayaa lagu laabtay mar kale odayaasha dhaqankuna ilaa muddo dheer ma ay shaqeyn odayaasha dhaqanka nimanka isimada waaweyn la yiraahdo waxa weeye waxaan la soconnaa in muddo fog oo waayadii hore oo kacaanku cusbaa ah in xilkoodii la laalay dhowr iyo 70 ayaa wareegto madaxweyne xilkoodii lagu laalay wareegto madaxweyne ayaa xilkoodii lagu laalay isimadii inta korka laga tilmaamay oo nin walba darajadiisii wixii ay ahayd oo korka laga maray sida ma garanaysa boqor iyo suldaan iyo wabar iyo malaaq iyo islaan iyo suldaan saa inta loo taxay wareegta madaxweynaha waxa la ilaa iyo amar dambe xilkoodii waa la laalay gobol mooyaane sida ma garanaysa Somaliland iyo Puntland oo kale iyo mooyaane iyo gobol mooyaane wali si heer qaran ah wali xilkoodii marka goor inuu soo noqon baan filayaa anigu markan laakiin iyagii baa la xusay adduunka oo dhan baa magacoodii la geeyay adduunka ma garanaysa ixtiraamay madaxdii Soomaalida oo dhan baa ixtiraamtay waxa la yiri idinka boqorrow wixii levelka u sareeyo dhaqamada idinka ayaa maanta tolo idinka rabaa dadka Soomaalida inay u soo xushaan baarlamaan arrintaas arrin waxay ahayd xubin leh bay ahayd sidaas loogama harin adduunkana waa la shaqeynayay guddi baa la magacaabay farsamo oo iyaga la shaqeynayay oo adduunkana la shaqeynayay oo dad aqoon-yahana iyo dad la xulay oo ma garanaysa ah oo la yiri idinkuna waxa hatan filter ahaada waxa loo dhiibay wax la yiraahdo shuruudaha loo dhiibay qodobbaa loo dhiibay muayana oo waxa ilaaliyo ha ugu daraadeen maaragtay xagga aqoonta qof aan ka bixi karin inuu meeshaas galo xagga aqoonta iyo qof ma garanaysa criminal yani link arrintiis ay saameysay labadaas ha ugu daraadeen arrimahaas la dajiyay si fiican baa loo doortay ra'iisul baarlamaanka oo sharaf leh saan uu isleeyahay madaxweynahana sidoo kale si muuqato oo muraayada loo doortay hase yeeshee laakiin markii madaxweynaha la dooranayay wax yar ka hor saan filayo dadweynuhu wax kale sugeyn ayaa waxa dhacay wax yaab leh arrinta iyada aan wali la sheegin oo dadweynuhu ka qancin arrintaasna waxaan filayaa mas'uuliyadda ra'iisul baarlamaanka ayaa iskale isaga ayaana wuxuu ku tilaabsaday kulli ay tahay haday cid kale ku tilaabsatayna waa un isaga magaciisa iyo mas'uuliyadiisa waxa arrintan ay ku fushay in marka waxaan filayaa ay ahayd inuu dadweynaha ka qanciyo oo inay sida sharci u tahay iyo sida ayanu ahay waana arrintii nimankii nidaamkii hore oo dadkoo dhan keenay nimankay reebeen halkaas arrin sharci ah weeye marka dadkoo dhan wixii reebay in lagu wada qancaan la rabaa bulshada Soomaaliyeed dhibaatadeedu waxa weeye sharciga ayaan ku dhaqamin waxa la rabaa sharci dadka oo dhan celiya ama dadka oo dhan sii daaya Saciid waad ku mahadsan tahay waqtigu aad buu nooga cararaya marka waxaan jeclaan lahaa horta mawduucan waa mawduuc aad u xiiso leh weeye mawduuc aad u ballaaran weeye oo u baahannahay run ahaantii inaan si fiican u kurgallo oo dadkuna ay ogaadaan يعني ولجدنا كلام واحد رجينا هيا مارتا إنان قارني سوتو ضد بدن باكرة أو صومالي وكنا
كل يعني Soomaaliya waa hore ka soo tagay waan xaaladda si fiican ula socon yani wuxuu say isugu xirxiran yihiin hadda intaan ka fahmnay aad bay u fiican tahay midda hadda aan rabo inaan ku soo gunaanado maaragtay barnaamijkan maanta waxaan jeclaan lahaa horta bal intaan taas dhihinin yani inaan mar labaad bal isu soo noqono aan yani mawduucaashan oo kala nooc kamid ah aan gadaal ugu soo noqono aan ka wada xaajoodno laakiin intaan maaragtay aan taas gaarin waxaan jeclaan lahaa bal inaan hadda bal mustaqbalka bal inaan fiirino sabab idinku muuqataa maaragtay dawladda hadda dhacday yani mustaqbalkeedu يعني سابق دولة هذا دلتي يعني Soomaaliya nabad ma ka dhacaysaa wanaagsan oo yani dadkii yani si dagaal la'aan qofkii isagoo walwalsanayn wadankiisa ku noqon karo Soomaalida dibadda taag wada degan oo dhan inay soo noqdaan wadankooda ku soo noqdaan ma u malaynaysaa rajadaas ma u malaynaysaa inay jiri karto ha waa wax waliba aad iyo aad yani oo heerka ugu sareeya taagan oo macnaheedu ay tahay yani rajada laga qabo aad u badan tahay sababta dadku waa daalay dadkii dibadda jooga diaspora waa daaleen dadkii gudaha jooga waa daaleen horta marka ugu horeyso kow waxa laga dalay wax la jira qabiil ma jiro qabiil maanta wadanka dad tagtid qabiil ma jiro tan kale laga dalay waxa qori waa laga dalay iyo wax dilidi waa laga dalay nin walba maanta nin wax inuu dil rabo ma jiro nin walba khaatib bilaa ka tagay tan saddexaad waxa la dareemay in loo baahan yahay kala dambeyn iyo system in la helo dadku way dareemeen aad loo dareemay waa la rabaa waxa ka garanaysaa mar walba ama madaxweyne la doorto ama ra'iisul baarlamaan la magacaabo ama ra'iisul wasaare la magacaabo yani dadka sidii meel kasta yani ugu hambaliyada ugu dirayaan iyo farxadda u sameynayaan aad ka garan kartaa tan kale oo muhiim ah aad ka garanayso waxa waaye ana maalin walba Soomaaliya waa la xiriirnaa dad saaxiibadeena asxaabteena iyo waxay ay jooga yani waxay noo sheegayaan in situationka hadda uu aad iyo aad u soo fiicnaanayo meesha hadda ugu xun waxay ahayd magaalada Muqdisho magaalada Muqdisho maanta aad u fiican tahay xaaladeedu waxba iska bedelay xaaladeedu aad iyo aad wax iska bedelay si fiican wax iska bedelay marka waxaan rajaynaysaa maaragtay dadka Soomaaliyeed dibadda ku dhaqaano inay ayaguna ay rajo leeyihiin gadaal u soo noqon rajo leeyihiin ma waaba yeesheenba sababta tusaale waxa ku ah nin hadda yani Ingiriiska joogay oo Ingiriiska guuri ayaa wuxuu ahaa nin kuug ah maqaayadahan baararkan waaweyn oo Ingiriiska cuntada u karin jiray markuu arkay hadda in magaaladii xamar ahayd ay wanaagsanaatay wuu baxay wuxuu tagay xamar u tagay wuxuu samaystay maqaayad waaweyn oo cuntada ku kariya marka hadda maqaayadiisu yani waxa ku taala meesha la yiraahdo jaziiran oo ku taala xamar airport agtiisana oo ku taala labadaas maqaayo oo asaga ninkaas sameeyay haddaad aragtid dadka si u tagayaan waa ajaa'ib cuntada kana cuntada yuro la karnayo ونين هلكم إنجليز كوكو برتي شهادة كقاتي ماشي وقاب ككرنت برتي وهذا حق لتي مركب منها وحواي آل أسعتها مركب حتى يعني وفود التمادة حتى مركب لما ارتقى هذا ماشي الجيا مركب حتى قرنا يسأل عندك إن قنايا حق يكون قنايا تسوى عادي بدو وما سنتهي سعيد حتى كنت أنا جهرت وحوي رجو وين بانك قبا Soomaaliya إن النبض نقطة جود أهانته waa wadankii aan ku soo koray oo wax ku soo bartay oo aan deganaa waa wadankaygii waa inaan rajeeyaa haddaanan de rajada qabin anaaba noolaanayn laakiin markii aan inta rajada ka soo tago aan si fiican aan u xisaabtamo waayo aragnimadayda fiiriyo sida waxay yihiin aniga waxaan ka baqayaa in dadka Soomaaliyeed sidoodii hore jiid aan ku jiidi inay waqtiga ka dhumiso oo waqti kala dhumiso جانسك واهيسنا دلك إن لقول نقطة إن لهشي إن وحلا وناجي واهيسنا لكن إنسى إنه إن دحيال Soomaali هدان هاي وإن دحيال لا أرنتو يجيد أن كتشيدي وحبا ما تريسو تذكره هدي عن دبعتوين كدتك حنونة يا ميلها دتك حنونة يلا تابنا وحبا ما هرجليا دتك ميلها حنونة ولي ما أي موقته سدي عيدا من ناشنال أو يعني هبا يراتي أن لا يسكو خلاف سنة لوه للهولي ما موقته عيداً كي يمادو مدحوينياشا mid ka mid uu sameeyo waxa la leeyahay waa ciidan beeleed office dhibaatooyinku waa weyn ciidan la'aan iyo ciidan aan controlayn iyo ciidan aan lagu filayn iyo ciidan nolol waay iyo ciidan qori la fogada dhibaatadan ka bilaabatay halkaas waxa weeye in ciidan aan ahay wadanku wuxuu u baahan yahay ciidamo national ah oo wadanka nabadiisa suga buu u baahan yahay ciidamo lagu kalsoon yahay iyaguna kalsoon ciidamo nool noloshooda wadanku kafaalo qaadi karo wadanku u baahan yahay ka sokay malaha
oo waddanka amnigiisa suga oo amnigii waa xanuunaya dadka amnigu dadka waa xanuunaya waa nabaro dadka xanuunaya amnigiina afka kuma imanayo wuxuu ku imanaya in la arko amnigi in la arko qofku halkaa mari karo halkaa seexan karo laakiin inta aan amnigii jirin dadka waa xanuunaya nabaro xanuunaya wey waxyaalo kale dadka xanuunaya qofkii gurigiisii lagu jira iyo beertiisii iyo booskiisii oo lagu jiro oo nin kala degan yahay oo aan weli muuqan dawlad iyo cid mas'uul ah midna inuusan oran war dadka gurigiisa ha looga kaco weli la soo hadal qaadin arrintaasna waxa ka baqayaan waqti dheer muddo qaadato baan ka baqaya laakiin baan ku xumahay waqtigii baa aad iyo aad nooga socda waxaan jeclahay maartay inaan soo gunaanado aad iyo aad baad u mahadsantihiin Saciid iyo Leebo يعني ومد آد يعني أنا لفتيد وحبان إنك كرصدي سنتريم إلى بدوهرة سومالي أنا لفتيد يقدم بيسي مركا برنامجك هل كان أيام كسر جونا ذينا وحنا ذاتك الشعبي قاو شيء جينا برنامج كنا نيجي دورنا يوتيوب كيلو يالو واحد كلا كفير سنكرتها سومالي برتل بونتم جيكو آيات كفير سنكرتها وما سنتين يس أرجو ناكسن